اسمها مايركا دبانة قولها الديغانكا دبانكا قولها وكيلة دي نقلتشوغا دبانة قولها الديغانكا إيو مضحضة وكالة بيها ماريا إيه ماريك وحقينك يسودو ياشا يسحافة يكسوغي بقل ياشا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانت رنتي مناسبة في عنا وروح بدنا هرمرينا بين تشوغنا waxaan dhagax dhigaynaa xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer oo noqon doonta insha Allah dhismo cusub oo casri ah oo sida injineeradu imi ka sheegayeen ama design-kiisu halka ku yaalo shan qol oo xafiisya iyo hall laguna shiri doono studio iyo noqon doono isna la qalabayn doono iyo gateway deer weyn oo aad u ballaaran oo ka muuqata oo isaga lifta la qurxin doono mar mar iyo xulba la dhigi doono dhismo dhameystiran buu noqon doonaa hadii la ka dhigo waxaa sida madaxdiigu hore soo dhameeyay sheegay in 33 sanadood dhismahan uma hawlgelin uu dunsanaa uu kharaab buu ahaa wasaaradda warfaafinta xarunteeda gobolkuna waxay ku shaqeynaysay suuqa laba qolo kira marka aad iyo aad u fiican tahay in ay xarun ay leeyihiin ku shaqeeyaan waxay ku soo kordhinaysaa nidaamka dowladnimada wasaaradda qiimaheeda iyo milicda magaalada iyo saxaafadda guud ahaanba oo xarun ay wada leeyihiin bay noqonaysaa ma noqonaysa un meel wasaaradda warfaafintii dhaqanka iyo wacyigelinta quri ay ka shaqeyso laakiin waxaa imanaya saxaafadda gobolka oo dhan ay xarun noqon doonta hadii la ka dhigo maadaama oo wasaaraddu ay line minister u tahay saxaafadda oo dhan kuwa xukuumiga iyo ay maamusho iyo kuwa kale iyaga lafteeda hadii ay maamusho marka kuwa madaxa banaana oo isticmaali doona waxay uga baahdaan hadii la ka dhigo xaruntan qaybtii dhaqanka iyo qaybtii wacyigelintuna sida xarunta guud ee wasaaradda ay ka hawlgeli doonta gobolada bari oo dhan xarun bay noqon doontaa hadii la ka dhigo insha Allahu ta'ala marka taas waa taa qolyaha gobolka ay sidduwaha iyo xaruntan ku shaqeyn doonana isma markuu dhamaado deedin kuna bilicdii kulli waxay u baahan tahay in aad u dhiraysaan oo dhirta oo taalkan wasaaradda deegaanka iska taale magaalada iyo deegaanka ba dhiraynta insha Allahu laga muujiyo wixii kale qalabay waxa u baahan tihiin insha Allah waa laydin keeni doonaa hadii la ka dhigo taas waa taa talabaad reer burco waa imika aad baa ugu celcelisa waxaa lahayd waa isbuuc warhormar baan usoo jeesanay gacmahaan u isqabsanay horta sidaa ku sii wada magaaladu waa magaalo taariikhi ah oo aad u facweyn waxaa la yidhaahdaa waa caasimada labaad baa lagu celceliyaa dalka bogaada waa caasimadii hore ee dalkan hargeysyadan caasimad ahayn bay burco caasimad ahaan jirtay dagaalkii labaad xilligiisii baa hargeysa ingiriisku caasimadda ka dhigay laakiin tii ka horreysay burco xilli koobanna waxaa lagu shaqeynayay berbera mara sheekh marka mar baaba dalka caasimadu ahaan jirtay marka taana ku xisaabtaba oo dee sidii taariikhdiina iyo wadajirkiina iyo hormuudkiina ilaashada qofkuna hadduu horumar doono oo yidhaahdo waxaana loo qabto waa wuxuu dalka iyo dowladda xaq ugu lahaa cid kula yaabaysaana ma jirto cid ku diidaysaana ma jirto wixii la qaban kari waayna waa looga warramay wixii la qabanayaana dee waa loo sheegay laakiin yidhaah waxay waxaasa naga dhimina noo qabtaa waa shaqadii dadka shacabka ay xaqa dowladda ugu lahaayeen marka aad iyo aad baa dhammaantiin kasoo qaybgalaya ugu umaasantiin kasoo qaybgalayaashiinu ilaahay cirka madar khayr qaba haynaga siiyo daruurtii baynu taagan oo xilligii gugeyo joognaa ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmaad badan oo khayr qaba oo dalka iyo deegaanka ku dhow wada gaadhay ilaahay inuu siiyo.